maanta caalamka ugu daran doonaya in aan ka hadaa waxa weey xasuuq ka taagan qasa oo laga aamuskaro qof islaam ka aamuskaro saak tirada waxay marsa 900 iyo 900 oo dhimasho boqolkiiba 70 ba arriyad warad ka dhintay halay waxa la duqay saddexdi isbitaalada duqay ugu waaweynaa qasa ayaa dadkii ku jira oo dhaawaciina duwaye iyo kii sakaraadka ay lagu hayay ayaa loo nacay madfac mid bad ka soo dhacay mid bar ka soo dhacay mid nir ka soo dhacayba halay waxa la duceeyay iskuul qura oo iyo aan kulahaa oo ay ku gabanayaan dumar iyo caruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqay oo la dilay 200 ba xaray lagu dilay madax isbitaalka iskuulka wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay sabuu joogay ninka maanta adduunka ugu xoogeyna ka qabuleeya wuu la joogay kama hadal erigii horeeyay wiil waxay ahayd waanu garab taaganay Israa'iil maxaa soo baxay waxa ay kaas markaad islaanimo ka tagto bina aadaninimada iyo xuquuqul iisaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Mareykanka ku hoggaamiya reer galbeedku ee ahaa inaan baa la dulmay islaam baa inaan keedi dhirbaxdo waa laga qaaday xaqii carruurta ilaalada dowladda u haynaysa ee ay lahaayeen xuquuqda dumarka aanu dooreyna kuwa hooyooyinka aanu dooreyna kuwa carruurta aanu dooreyna kala gruubka caynka aanu dooreyna waxaanu xuquuqdooda dooreyna xuquuqdii hoyimante ay lahaayeen humanitarian haloo baada bini'aadmiga ay adduunkan u sheegayeen ay naga dhaadhiciyaan ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la leenayo waxaan nasib darraa dowladaha carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay yaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan muslim lahayn oo boqolkiiba 80 kristaan ah madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda uu ka hadlay arrintan oo u diiday waxa yara yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leeyihiin iyo population intay leeyihiin iyo awoodda hayaanay inay ka hadli waayaan ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslim kuwa ku yar yahay oo qaarkood xigilka u gooyaan inay hadaan waxan bini'aadam wax loo qaadan karo ma Soomaaliland inkastoo ay maanta toorna qaliba ciidan oo ay u hoyrayso xaq ay kor jirtaan lahayn haddana qalbiga iyo niyadda waa kala jiraa dadka la dulmay dulmigooda asiru gardaray yahay waanu garab taaganahay Falastiin inay hesho xorriyadeeda falastiin inay xuquuqdooda la taa waa garab taaganahay waardkayga uu hor taagnaa waxa kale oo xusuud midan dagaalka 4 ee ku tokiyo Suez kanaalka markay faransiiska iyo ingiriisku soo duuleen masar shabal abd nasir oo markaa urdi lahaa in madaxweynihii mareykanka ee bariga joogay madaxweynaha Roosevelt inuu diiday inay weeraraan masar mar ingiriiska iyo mareykanku sidaana uu national ku noqday ay masar leedahay Suez kanaalku maanta madaxweynaha jooga Biden waa kii koowaad iyadoo dagaal ka socdo Gaza ma aha dowlad carbeed dad meel ku oodan oo rusheen oo garacayo waa madaxweynihii koowaad ee yimid ee iskarab taagay Netanyahu ee ila wada gashatay halka kaga wad kii waxa ka dambeeyay Ingiriiska prime ministerkiisi waxa ka dambeeyay kii Faransiiska meeday cadaaladda meeday waxa ay noo sharxiyeen meeday xurriyadii meeday xuquuqdii waxa leeyahay idinka soconmayso podcast-aha gaadhay ilaahay waxaan wada jeerinaa guul inay falastiin xurriyadeeda hesho muslimkuna uu guuleysto ciidda muslimku soo deynaysay waa ka soo horjeeda aad iyo aad baan u aragtaan xaajo taawa adkaynaya waxaanu ka rarnaa waanta waa duco iyo hiirta aanu ka rarnaa mid kala harimayno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibrahal 4 gees